madaxweyne ku xigeenka golaha wasiirada xildhibaanada siyaasiyiinta salaadiinta dhaqanka culimaadiinka dhalinyarada gabdhaha dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ciidamada qalabka sida saxaafadda dhammaantiin sida looga soo qayb galay munaasabadan aadka u weyn ayaan idinku salaamay salaanka bacdi reer cabudwaaq waxaan uga mahadcelinaynaa sida aadka u diiran sharafta badan quruxda badana noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa runtii waxaan ogahay inaad saaka istaagteen oo cadceeda intaa la taagnaa hadda reer cabudwaaq waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta dowladnimada iyo taageeradeeda cabudwaaq waa meel dowladeed waa magaalo dowladeed waa magaalo ganacsi waa magaalo lagu yaqaano dhaqdhaqaaqa iyo xadaaradda runtii waxayna gelisay kheyro gaar ah markaan cabudwaaq soo gaarnay intaas kadib reer cabudwaaq waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha galmudug oon ku maraynay galmudug meelihii noogu muhiimsanaa oo runtii aan si gaara u danaynaynay maay ka mid tahay cabudwaaq wadatashigii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabaddii annagoo og inay deegaanadaani nabad yihiin ka qayb qaadashada guud ahaan nabadda galmudug waa u fariisanaynaa waa ka tashanaynaa waa iska waraysanaynaa insha allah sidoo kale waxaan rabna ognahay magaalooyinka tusaalaha u ah dhinaca dowladnimada galmudug waxaa ka mid a cabudwaaq ugu horeysa walaalayaal mudanayaal iyo marweyn annagoo og in waqti dheer la taagnaa marba markiinaan dheereeyo cabudwaaq muhiimadday leedahay baan siinaynaa mudnaantay leedahay baan siinaynaa galmudug meeshay waxaan naqaanaa ugu jirto sida meeshaas baana kaga talagelaynaa insha allah annagoo waxaan idhahnaa markiaan meelaha joogno dadka aan la hadlayno waxaan idhahnaa cabudwaaq ma annagaa ka dhignay cadan yarta loo dhoofo siday ganacsiga iyo camraadda iyo dhammaan wada joogista bulshada reer galmudug ku tahay cabudwaaq waa tusaale fiican aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa